ويان فرديه مدحوينها المدح خاطمه استيري كمل غاركا جيبوتي هورتا يمشريس waxay ahayd khalad aad u weyn baahid oo wax dhan ah oo faa'iido ugu jirta khaatuma state ma jirto yimashariisa sababtoo khaatuma state waa maamul sheegtay inuu ka go'ay maxuu aha Somaliland oo uu ku noqday Soomaali weyn uu ku noqday Muqdisho iyo arinkiisu yaala Djibouti wuxuu yaala yima jiro ee takhaddaq umada Soomaalida ee khaatuma state lagu khaldayna waxa weeyaan ee eegaad ma u yeedhay oo u qabatay ee shirnabadeed u qabanaysa isaga iyo Somaliland igad maaha urur ka shaqeeya arrimaha maamul goboleedada maahin wa igad wa iru ka shaqeeya arrimaha dawladda dawladeed kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal waxa barnaamijkana marti noogu ah siyaasi sare oo ka soo jeeda dalkaasi Djibouti laguna magacaabo siyaasi Xasan Sheer oo xilligan ku sugan dalka isu sirraansi oo waa ku dhawaahay waanu salaamayaa Darwish TV waad salaamantiin waanan maxay hadayeen waad ku mahadsantiin intaad igu soo dhaweeyseen idaacadina Darwish TV aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyay gaar ahaan labadii bari ee ugu dambeeyay waxaan dul istaagaynay sidoo kale shacabku u iftiiminaynay xaaladda dalkaasi Djibouti iyo kulankii madaxweyne Firdiye halkaas uu tagay inaga ugu digeynay shirqoolo la damacsan yahay shacabka arima badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha amniga iyo sidoo kale markaasii maxabiistii lagu qabtay dagaalka Sool ayaa ka mid ah markaasii qodobada ee lagu lafagurayay kulamadii u dhixiyay Ismaaciil Umar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Firdiye ya maxaad kala socotaa arimahaas gaar ahaan arimaha dhaqaalaha wax weeyaan Firdiye madaxweynaha madaxa khaatuma state ee kumel gaarka Djibouti horta imashariis waxay ahayd khalad aad u weyn baahid oo wax dhan ah oo faa'iido ugu jirta khaatuma state ma jirto imashariisa sababtoo khaatuma state waa maamul sheegtay inuu ka go'ay maxuu aha Somaliland oo uu ku noqday Soomaali weyn uu ku noqday Muqdisho iyo arinkiisu yaala Djibouti wuxuu yaala yima jiro ee takhaddaq umada Soomaalida ee khaatuma state lagu khaldayna waxa weeyaan eegaad ma u yeedhay oo u qabatay shirnabadeed qabanaysa isaga iyo Soomaaliland igad maaha urur ka shaqeeya arrimaha maamul goboleedada maahin waa igad waa urur ka shaqeeya arrimaha dawladeed marka igad waxa uu wakiilan kara arinta ama ka qayb gelin kara oo dawladda Soomaaliya markay tahay arrimaha gudaha waa faragelin bay igad noqonaysaa oo sharciga igad marka lagu noqdo dastuurka igad marka lagu noqdo sharciga isga igad ee dastuurka igad waxa saxayo inay arrimaha wadan arrimo gudii arrimo gudo arrimo maxay hayday daaxiliyo oo wadanka uu leeyahay inay faraha la gasho oo ma fasaxayo la kulanka ay la kulantay igad maxay hayday Firdiye waa khalad oo waxay ku xad gudbaysaa maxay madax banaanidii Soomaaliya ku xad gudbaysaa marna ayna ka haysan fasax dawladda Soomaaliya inay arrimaha Soomaaliya ee gudaha ee dakhliga ay gasho igad marka arrinkani waa hoosaasiin igad loo geeyay waara loo geeyay lagu sawiray Firdiye waa hoosaasiin ee ujeedku waxay ahayd mashruuca waxa iska lahaa Ismaaciil Umar mashruucana wuxuu ahaa mashruuc lagu baabiinayo maxay hayday abaabulka iyo nidaamka iyo maxay hayday dhismaha ay sameysteen maamulka yar ee dhisteen khaatuma state stands kooban Ismaaciil Umar nin jecel maaha inay ummadda Soomaaliya iyo meel gaadho inay ka kacdana dhibta jecel maaha maanta khaatuma waxay u noqotay Soomaalida dadka reer khaatuma waxay isku haystaan iyagu inay waxba ahayn laakiin khaatuma waxay u noqotay Soomaalida balaayo dabaal waxaan idhaahnaa anagu oo waxay noqotay wax ka hor yimaadaba tusababka inay dadku samaysan karaan afar qof inta isku tagaan ama reer yar ama kadib intuu isku tago inuu samaysan karo maamul isdhisi karo oo ciidan samaysan karo dowladna aasaasan karo ayay tuseen marka isaga midba ku tahay Ismaaciil Umar danihiisana way ka hor imanaysaa arrintaasi buu arkay isaga u arkay inay danihiisa ka hor imanaysaa sababtoo isagu wuxuu isku haystaa inuu yahay mulkilaha Soomaaliya inuu Ismaaciil Umar yahay dadka iyo dhaqaalaha baynu leeyahay haddaba maanta Firdiye imashadiisu waa siyaasadan siyaasadna waa la xalin karaa waa laga daba degi karaa Firdiye markuu ku noqdo mulkiibu buri oran karaa arrintaasi waa lay khalday kuma shaqana kuma lihi waan ka noqday oran karaa waa wax la xalin karo oo xal bay leedahay siyaasaddu laakiin reer khaatuma state ama dumaato waxaan uga digaynaa khatar xoog leh ku soo socota khatartaas oo ah mashruuca Ismaaciil Umar wada waxa weeyaan wuxuu isweydiiyey baawarkan halkay ka keeneen reer khaatuma state buu yiri khaatuma state baawarkan waxay ka keeneen dad badan oo madax bannaan oo ganacsade ay leeyihiin haddaba sidii loo qaban lahaa dadka ay gacanta loogu dhigi lahaa loogala dagaalami lahaa dhaqaalahooga
waxa la sameynaya een waxa la sameeyaa baabada loo furay maanta waad aragtay een muxuu afarbiye maanta bisha 9 tahay een 7aad ee 2024ka ardiye waxa la daawasiyay waad aragtay digadii Djibouti baa la geeyay oo la soo daawasiyay ama marsooyinka nin basidu yaqaan bangiyada Djibouti baa la tusay waa ka weyn furay yihiin baa la leeyahay khaatumo dadka yagii baa tiin waa dulkiini soo maal gashada ganacsatada iyo araba la yiri een waxa la dhan baa loo furay waxa loogu furay anagu khaatumo state Djibouti khaatumo state xuduud milyan meel iska soo gaarnaana ma jirto haddii dikada u baahantahay ama marsooyin u baahantahay khaatumo state way haysaa kuwa badan bay haysataa oo wax ka soo dajisan karto oo ama boosaaso haadaan ama kuwa kale baa haadaan way haysataa ta Djibouti uma dhaw ee waxa arintaasi loogu bandhigay maanta waxa weeyaan een firdhiye een si waxa la tusay een futashay baanba la tusay markuu jinku ku dilay futashay baanba ku tusay baa la yiraahdaa ee waxa la tusayay een suuq inta leega Ethiopia yaa la yiri waxa loo baahan yahay dad maal gashada dad ganacsada oo shaqada yaqaanaatiin kaalay Soomaal gashada baa la yiri waxa arrinkan loo sameynayaa fayl buuska haysta Ismaaciil Umar oo diyaarsaday dad magacdooda jira la diyaarsaday dadka la diyaarsaday waxa la rabaa ina marka ay Djibouti soo degaan ay yimaadaan ay lacagtooda soo gashadaan ay guntooda loo ogaado ina dhabarka laga jabiyo si loo baabiiyo dhaqaalihii ay sameeyeen khaatumo ay ku shaqeynayeen dadkii caawinayay maamulka khaatumo ina dhabarka laga jabiyo la doonayaa aad iyo aad si wanaagsan maxay tahay markii ujeedada Ismaaciil Umar Geelo uu dagaalka ugu hayo SSC khaatumo maadaama aad uga hadlay siyaasi ka soo jeeda beesha ciise aadna ugu xeel dheer siyaasadda geeska Afrika Ismaaciil waa nin Djiboutiana oo Soomaaliya mar hore ayay mataqaanay Djibouti 77-tanka ayay Soomaaliya shanta Soomaaliyeed bay ka dhigtay Faransiisku xarimo ka qaadatay maxay tahay maanta sababta Ismaaciil intaas dhowr iyo 7 sano Soomaali dhibaateenayay oo maamulkaas isii qaatumay hadda cagihiisa ku istaagay oo waxaas u hagaardaama ugu maleegaya ujeedadiisu maxay tahay ujeedadiisu waxay tahay waa su'aal wanaagsan Dawish TV waxa weeyaan ujeedadiisu waxay tahay khaatumo isteed waxay ka mid tahay ummada Soomaaliyeed ka mid tahay waxa weeyaan ujeedadiisu buug uu leeyahay baa jiruu isagu iska qoray Ismaaciil Umar nin journalist ah oo Faransiis u yeeray buuggaa uu ku qoray taariikhdeeda isaga uu waramay taariikhdiisa ku qoray buugga page-ka ama buugga 1988 waxa ku qoran Ismaaciil Umar dagaalkii 7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxeeyay annaga anu waxaan ahaa wiilani adeerkay waxaan la dagaalamaynay buur Soomaaliya waxaan ka hortagaynay Soomaaliya waxaan kala la dagaalamaynay buur dadkii reer Djibouti ay lacagaha iska ururinayay is abaabulayay si dagaalkii 77 ay u galaan u garab joogsadaan dawladda Soomaaliyeed ma anagu dagaal kula jirin buur anagu Itoobiya ahayn buur hubkan u qarinaynay buur waa isaga waxa halkiisa ka yimid buugaad ku qorantay marka Ismaaciil ninkaasi nin ay wax u qarsoon yihiin maaha ujeedka iyo halku ka taagan yahay ummada Soomaaliyeed anagu waan isweydiinay inkasta anaga naga mamnuuc tahay laandheer iyo laangaab xagaxay xageega ciisaha reer ciisa la yiraahdo xeerku naga mamnuuc iyo haddana waan isweydiinaa ninkan mareebka muhiim ka mid yahay mise waa la kulmay waa nin la korsaday isweydiin baa waa la isweydiiyey su'aashaasi way dhawayna dhex wareegtaa waxa weyn haddaba cadowtinimada ninkan uu hayo wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaaliya isagu mulkilaha yahay mulkilaha Soomaaliya isagu dhantoo dhan waa isaga nin isaga dhaafsan oo wax samayn kara ma jiro ninka wax dhaqaajinaya waa inuu isagu soo maraa ninka dhaqaale haystaa waa inuu isaga ku xidhnaadaa muqdisho dhaqaaleyga isaga gacanta ku haya maqliina kuwashada korontada isaga gacanta ku haya salaama bank isagaale hormuud isagaale dhaqaalaha muqdisho isaga gacanta ku haya kana waxay hayday hargeysa lagu sheegay isaga gacanta ku haya dikada barbare lagu sheegay waa Ismaaciil Umar wax iskale inaad ogtiin sida muuyan haamu ka dhisayay iminka kaaba telefoonada samkay bal isaga loo ragmo ku qoray oo wada sida waa adiga arkay mar hore dad iminka internet ka baadhi warshad ko ku ka dhiso waxa ka la cararay geela arminka la raaba iminka kala cararay oo ku qornaa marka wakiilii isaga weeyaan marka hadal iminka khaatumo wax dagaalka marka aan imaad waa taas waati guud ahaan hadan khaatumo soo dhaadho khaatumo waxay noqotay maamul isagii ka madax banaan dadkii lahaa is abaabulin oo sidii la doonayay inay hadhayn ay dadka Soomaalidu waa inay sidaa isku abaabulaan reerka Soomaadu sidaa isku abaabulo Soomaaliya way toosi meel la waa la gaari diidan yahay waa taa dadku inay is abaabulaan iyagu islaam buu diidan yahay taasi ayuu ku sameeyay Djibouti waa aragtay reerka labada reer ugu badan ee meesha deegaanka waa ciise afar labadiiba maanta ganacsada ma lagu baabiyo waxa ganacsada la odanayo ma jiraan waxa ganacsi haya waa ciyaalkiisa iyo afar oo adeer isagu yahay maxay helay xoolaha dawladda cuno weeyaan ganacsigii wixii sameeyay iyo kala dhan waa la baabiyay wixii la baxsan karay waxoogaa yar u hareen la baxsan way la yaaheen oo qaar dubi la gala qaar Ethiopia la gala dhulka bay la wada galeen way yaaheen qaar ba Kenya la galay ba oo ka tagay dhulka halka ganacsiga uu gashaday marka khaatumo iminka dhibaatada ay ku hayso Ismaaciil waxa weeyaan wuxuu arkay darnada si abaabulay oo Soomaaliya ka tirsan meesha isagu u lahaa maskaxdiisa ka dhaadhiciyay isagu leeyahay mulkiilow yahay iyo arkay dad is abaabulay oo dhaqaalo iyo dhaqaalo dad dhaqaale iska haysto madax bannaan oo isaga u baahnayn buu arkay
cududna la qoys abaabulay buu arkay markaa wuxuu arkay isagu khatar buu arkay sababtoo ah dadkii kala dhan bay u noqonaysaa wuxuu ahaa ay example noqonaysaa ay tusaysaa inay dadku is abaabuli karaan lagana hoos bixi karo maxay ahayd gumaysigan waxaan anagu nidhaahno qowlaysato ama maafiya ee ummadda soomaaliyeed haysta ummadda soomaaliyeed waxaa looga dhigaa inay qabiil maaha waxaa haysta maafiya waa rag isku xidhan shabakad isku xidhan oo la sameeyey jabuuti kaga qaba ilaa muqdisho gal ilaa kismaayo gal waa shabakad isku xidhan baa la sameeyey oo ummadda haysata oo odayaal ku jiraan ganacsada ku jiraan siyaasiyiin ku jiraan marka waxay tuseen ummadda khaatumo inaan laga bixi karo arrinta bay tuseen way is abaabuleen dadkii ganacsiga haysteen hoosaan bay u caawiyeen shacabka wixii jeebadooda wax ka bixin kara way ka bixiyeen waa dad iyagii is abaabuleen taa wuxuu arkay ismaaciil khatar buu isagu arkayaa marka wuxuu ku dhaqaaqay sidii umiid baabi'in lahaa baabi'istii inuu burburiyo nidaamkaasi waa ka hubka soo shubay dagaalka nagu soo qaaday dagaalka saf kaga jiro dhinac buu kaga jiro iska cadayn oo nagama qarsoono waaba haysan cadaynay inagaaba gacanta ku haya khaatumo gacanta ku haysa oo maxkamad caalamiga geysay marka iminka waa dhaqaalihii wuxuu nagala dagaalamayo ganacsatadiinii baa la doonayaa inaa la keeno jabuuti si maxay ahayd loo ogaado guntooda oo loo baabiyo dhaqaalahoogaaba la doonaya. Aad baad u mahadsantahay. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad durisay dadka deegaanada SSC? SSC waxaan uga dirayaa tii aan ku celcelinayay intaa uu dagaalku bilaabmay waan ku celcelinayay hadalkaas meel kastana waan ka yidhi waxa weeyaan waa reer khaatumow jabuuti waxba nagama yaallaan dhib maaha inaan faa'iida nagama taallo siyaasi oday ganacsado ay isku yimineyna meesha soomaaliya muqdisho haddaad waxa niga roon jabuuti oo timaadiin hargeysad shalay isdirirteen baa niga dhow oo niga roon dadkaas waa dad isdashiin wax naga dhexeeya ma jiro waa siyaasada waxa la isku qabtay waa raggaas oo la heshiisiin yaa niga dhow jabuuti oo timaadiin jabuuti jabkiina yaallaan leeyahay war iminkaba ka noqdaan leeyahay haddaad iminka uu furmiya khaldamay oo khalad ay noqotay khalad waa la saxi karaa khalad siyaasadeed waa la saxaa laakiin jab hadduu ku gaadho dhaqaale wax dhaya lagaga soo kaca maaha akhaldamina ana imanina leen waan ugu celinayaa fariinta baan u dirayaa mar kale dhulkana isku imanina jabuuti intuu ninkaasi jooga isku imanina dhaqaalihiina soo gashanina baalay billahi towfiqaada baasatay.